faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya gaadiid dad shacba ay saanaayeen oo dagaalmayaasha al-shabaab ka afduubteen deegaanka dhaagweyne ee udhexeeya deegaanada halgan iyo aboure oo ka tirsan gobolka iiraan waxaana sida dadka deegaanka iyo xaqiijiyeen gaadiidkaasi oo ahaa gaari nooah iyo gaari hoomi a ay shali geligii dambe ay kasoo baxeen deegaanka halgan kuwaas oo ku wajahnaa deegaanka abuurey oo e, ka tirsan degmada buuloburto ee gobolka hiiraan dagaalyaanadii ka tirsanaa al-shabaab ee afduubtay gaadiidka iyo dadkii shacabkaha ee saarnaayy oogaariya labaatan qof ayaa waxaa la sheegay inay la aadeen deegaano ay markaasi ku sugan yihiin al-shabaab tan iyo markii kacdoonka ka dhanka ah al al-shabaab ay ka bilowday deegaano ka tirsan gobollada hiiraan galgaduud iyo mudug ayaa al-shabaab dhowr mar oo oh, hore sidaan oo kale waxay u afduubteen dad shacab ah oo ku safraya deegaanada u dhexeeya magaalooyinka maamulka gobolka hiiraan iilaamaha amniga gobolka hiiraan weli wax war ah kama soo saarin dadka shacabka ah ee dagaalmayaasha al-shabaab ka afduubteen deegaano ka tirsan gobolka hiiraan cabdinuur cusmaan aadan carays